دولة goboleedka Galmudug ayaa si adag kaga hadashay shirkii golaha amniga qaranka kaasi oo xalay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaana waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri dowlad goboleedka Galmudug waxa ay soo dhaweynaysaa go'aanadii uu soo saaray golaha amniga qaranka ee la xiriiray hubkii sharci darrada ahaa sida dhuumaaleysiga lagu soo geliyay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ku wargelinaysaa hay'adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo horey u bilaabay baarista iyo kuwa ka dambeeyay taariibinta hubkaasi inay iska kaashadaan hay'adaha federaalka ah ee lagu tilmaamay go'aankii ka soo baxay golaha amniga qaranka sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ku lug lahaa falkaasi bahalnimada ah. Galmudug waxay sidoo kale dalbatay hay'adahan kor ku xusan in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyay dhacdadii ka dhacday deegaanada dhaawacooyay gobolka Galgaduud. Mawduuca ugu weyn ee isbuucan la hadal hayay ayaa ah hub fara badan oo u gacan galay shacabka ku dhaqan waqooyiga gobolka Galgaduud. Hubkaas ayaana la sheegay in si fashar ciidaraa loo soo geliyay gudaha dalkeena, waxaana la sheegay in loo waday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa xilal doona iyo kuwa hadda xilalka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo aan shakhsiyaadkaasi la carbaabin, balse waxa la sheegay in dadkaasi ay doonayeen in hubkaasi ay ku wajahaan doorashada Galmudug ee dhawaan lagu wado inay ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Hubkana u gacan galay qaybo ka mid ah beelaha daga waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dhaliyay hadalhayn badan, waxaana si adag kaga hadashay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo sheegtay in hubkaasi la doonayay in si sharci darro ah loo soo geliyo gudaha dalka, halka Galmudugna ay sheegtay in tilaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto cid kasta oo lahayd mulkiyadda hubkan laga keenay gudaha dalka Itoobiya oo doonisteedu ay tahay boobka dhulka Soomaaliyeed iyo badda, waxaana dowladda Itoobiya la sheegay in ay ku lug leedahay hubkan la doonayay in gudaha dalkeena la soo geliyo. Madaxda qaranka ayaa si adag kaga falcelisay hubkii u gacan galay shacabka ku dhaqan waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo qaarkood sheegay in hubkaasi uu ahaa mid sharci darro ah loo soo gelin rabay gudaha dalkeena. abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.